بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي ونغسان وعن إذا لهان داد كان داوانا يوميل كسو أدى جوكتان كنا سو دوادا وركي يونيفرسال إحل لغا نودين كغا إمانا يا ستودي سكويا لمغالة دا لندن وركنا وحزين سو جيدنا يا آنغو أحتلواي قضب دا وراركا أغو دورونا وحكم دا ما ملوسا مينتا قبل دا باي بكور يشابي لدى حوسي أيا وحو كسو دا قبل كاسي باي wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka warbixisay gadood ay sameeyeen qaar ka mid ah macallimiinta iskuulada aada dugsiyada wasiirka wasaaradda gaadiidka dowlista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dublis lagu sameyn doono xarumi hore ee wasaaradaasi qaar ka mid ah wasiirada cusub ee Puntland ayaa sheegay in wax qabad muuqda ka sameyn doonaan wasaaradaha loo magacaabay kulan lagu tacsiinayay garaad maxamuud garaad dool oo dhawaan ku geeriyooday deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa tacsi u diray jaaliyada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan dalka Britain idoo sidoo kale ay markaasii hambalyo u direen garaadka cusub ee markaasii la soo doortay intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn sidoo kale qodob kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxa daawad doontaan qadarka yar hayeesiisa kadib بريه قدام بيهي وحا إسا سو ترايي عرقتيدا لسين دا مامون قبلياتكا سدح دا قبل إيه شابي لدهو سي باي إيا باكول هدبا مسوليين كاسو جيدا ديگاني دا سي إيو قدومياها مامون كا قبل كاسي إيا سيدو كالي وحقراتكا كاسو جيدا ديگاني دا سي أيا وحي تلفيشكا يونيفرسال وشيغينا إن إسو سو دواشي هدد كا ديگاني دا سي أي كيني سي إن لغو ديسو سدح دا سي قبل إيه مركاسي إيه كاليهين شابي لدهو سي باي إيا باكول أو مركاسي مامون قبلياتا لغا سمينيو هدو وريه نا محدون حسني أيا وحا أو كاسو هدل يا قبل كاسي باي واربحان تاسم إن لغا سو دره الكاس magaalada baydhabo ee gobolka bay diwaan waxa ka furmay shir ay sheegeen qaar ka mid ah xubno ka tirsan maamulka siyaasiin oo diyaal dadmeed dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in magaalada baydhabo ay ka fureen shir ay rabaan in dowlad goboleedka ugu sameeyaan saddex gobol oo ku yaala koonfurta soomaaliya kuwaasi oo kale ah bay bokol iyo shabeelaha hoose haddaba maanta waxaan tagay xarunta hodelka bakin ee duleedka magaalada baydhabo halkaasi uu ka socdo shir saddex gobol ah waxaan kulmay siyaasiin xubno ka tirsan maamulka odayaasha dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada u ololeeya in saddex gobol dowlad goboleed loo sameeyo waxaana weydiiyey dhammaantood waxa ku qasbay in saddex gobol ay xilligan u ololeeyaan gobol maa ku horjeedna in sidi la dhisayna duruuftan ay ka laftay sababtoo ah colaadbada dalkan colaadbada u dhabada hamaray إلا سنة بيو فلان ما إن الله ده تلا دبلين كلاجا ما في مجيني تحسن لي كلف جدا تلا كلف تيجي سببته ديكو قبل بدي جانا تلاقي أنا إنه قط ديكو قبل بوا وكلنا ليلي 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 ما بجرت ما دي ساعة ستان ما إيجاني إن هت نفس مكر لبرنامج كاساتا هدي لك ما بين أفضل سوت جلان أنا أيه ومحمود جابو علي waxaan isla garanay annagoo ah dhalinyartii ka soo jeeday gobolka iyo orgooyinkii ka yimid gobolka shabeelada hoose in aan go'aan qaadano maadaama dowladdii dhexe iyo caalamka iyo afrikankii oo dariska nala ahaa sida gaar ahaan iwad ay aqoonsadeen dowladdii ama maamulka jubba waxaan isla garanay in aan u ololeyno meesha dhiman oo ah saddexda gobol horta magacaygu waa sheekh xasan ibraahim xasan waxaan ahaa gudoomiyaha weynka gobolka bakool ahna gudoomiyaha shirkan wado waxaan u kalifay dowladdii aan dooranay federaalka ahayd oo sida sharciga ah oo dowlad soomaaliye ahayd ayaa saddexdaas gobol bixisay iyadoo oo dal kasta ay u eegtay xaaladaha dalka markii sidaa dhacday annagu waxaan rabnaa dalkan baa burbur badan baa ka dhacay dagaal badan baa ka dhacay dowlad la'aan baana u dhacday arrinta iyada marka in dowlad la helo hanaqaada
gobolladaani saddexda ah aniga waxaa la yiraahdaa Nuur Sheekh Xuseen Cabdow waxaan ahay nin xildhibaan hore ahaa Imbigaati markaan waxaa ku talagalnaa oo fadhinaa in aan dhismo dadkii aan isku keeno aan dhismo saddexda gobol shabeellada hoose maxaa ku yiraahdaa Baay Bakool aniga waxaan kusoo jeedaa shabeellada hoose bulshada mita aaminsan mal balka qancii korahe badi yaraadme fikriddi maana siyako nooga korta saas fikriddi sidaa fikriddi mawnuucan hadda nagada kore kulli wali hadda macquul nagada koro yo insha allah waa darara u ah walaa dowladeeta ay ka hooyo leh hadda dowlad doon iyo markii aan aragnay wixii suurtoobi kara markii aan tashi badan la sameynay ururada bulshada waxaan qaadanay in deegaanada annaga aan leenahana ay safaraha ka bixin wixii markaas la dhisi karana aan dhisno yagleelkaasina aasaas uu noqdo maadaama international community-ga uu soo saaray labada kun iyo lix iyo tobanka in afti la qaadi doono dadkaygan aan ku wacyigelino aftidaasi labada kun iyo lix iyo tobanka inay kasoo mid noqdaan maxay ahay toole dadka aftida dhinac ay rabaan raaci kara haddeer toolana aan dhisano saddexdii gobol waxaan magahayna ilahay haawo almursal haawo iyo kaga dheera dalkun walbadan ahan marni walbadan aan dhibboon walbadan aan rafaad maykeen sheegay sadiida gobol ma anaa unaadtan erni sadiida hayna dhisanaan ka bacdi halka dheena weydiisadaan aan erni horta fadheenaydo daraad uu ku lahalmaydo ka bacdi reed hoo qalam leeha qalama nooka badan hoo qalama laka qaadee leeha sharcina ka qaadee leeha sharci manooka badan hooga la qaadee hoog manooka badan hoog manooka badan waylay unati goorta walaan helaa international community farmayti adduunka feermay ogaaw sar muxudin xusni universal t v bayda wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka warbixisay gadood ay sameeyeen qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga iskuullada loo yaqaano aada dugsiyada warbixintaas waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray waa waryaheenna salmaan jamaal saciid dowladda soomaaliya ayaa ku guuleysatay in 1 milyan oo caruur soomaaliyeed ah ay u dirto iskuulladaasi ay wax ay u bartaan ardaydan ayaa ah kuwa aan awoodin inay aadaan iskuullada isla markaana ay iska bixiyaan qarashaadka iskuullada gaarka ahi barnaamijka aada dugsiyada ayaa ah barnaamij dhiirageliyay jiil badan oo soomaaliyeed oo ku nool gobollada dalka soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan fursadani waxbarasho iskuullada ay ardaydan ay wax ay ku bartaan ayaa ka howlgala ku dhowaad 1400 oo macalimiin iyo maamulyaal waxaana soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey inay jiraan cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid ah macalimiinta iskuulladaasi iyagoona qaarkood joojiyey shaqooyinkii kadib markii ay waayeen mushaaraadkii loo ballanqaaday agaasinka guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda soomaaliya maxamed cabduqaadir nuur oo aan saake kula kulmay xafiiskiisa ayaan waxaan wax ka weydiiyey gadoodka la sheegay inay sameeyeen qaar ka mid ah macalimiinta iskuulladii aada dugsiyada ee dhallaanka soomaaliyeed laakiin macalimiintaas horta xoogaa cararada waxay ka dhacday banaadir iskuullo ka mid ah ayaa dhibka ka dhacay xoogaa yar macalimiinta qaar ay iskuullada shaqada ka joogsadeen laakiin alxamdulilah markii dambe macalimiintii guddi ay soo darsadeen iyo wasaaradda way is arkeen waa la wada hadlay markii loo sheegay inay waxaan xaq u leeyihiin oo ay yihiin waxaan naga wada maqan onagana wada raadinayno heli doonaan insha allah oo aada loo wada hadlay waxaa lagu heshiiyey in macalimiinta iskuulladooda ku noqdaan oo shaqadii galaan waana shaqo galaan hadda waa shaqaynayaan mushaaraadka macalimiinta ayaa waxa uu ka yimaadaa labo dhinac midi waa midka unicef ka yimaada oo mararka qaar iska soo daaha oo dhowr bilood isku gaara iyo weliba qayb ka timaada dowladda dhexe ee soomaaliya marka laga tago qarashka yar oo ay bixiso unicef midkii ay ballanqaaday dowladda federaalka lama hayo waana mid gundhig u ah inay godoodaan macalimiintani maryam qaasim waa wasiiraddii adeega bulshada ee xukuumaddii saacida waxa ayna geed gaaban iyo weliba mid dheer ay u fuushay sidii jiilka soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho aan kala go' lahayn waxayna madaxda cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda soomaaliya kula dardaarantay inay caruurtaasi 1 milyan ah oo soomaali ku noola inaysan waxbarasho la'aan aysan ku dhicin il gaar ahna ay u yeeshaan marka ballantii aan qaaday oo ahayd goat school oo inaa ilmo soomaaliyeed 1 milyan iskool u diro oo way iga go'onayd
sideedana waxaan lahaa ballanta markii inaad ka baxayso aad horabta aad qaadaa dembi kugu noqotaa. waxaan rabaa caruurta soomaaliyeed inay cafiyaan. kursi uma weynaayo mansab jacayl, laakiin ilmaha soomaaliyeed riyadaydu waxay ahayd inaan arko ilmahaas oo 1 million ah oo iskoollada u dareeray oo mustaqbal fiican leh. riyadaydii ahayd waa iisu toobwas waa amaana calaa raqabatag ilmahaas inay iskoolaad ka aadaan haddii ilaahay. caruurta soomaaliyeed ayaa dhibaato ku habsatay 22-kii sano aynu ka soo gudubnay iminka oo ifafaalo nabadeed uu dalka uu ka muuqanayo xaq ayay u leeyihiin inay helaan waxbarasho iyo caafimaad aan kala go' lahayn. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib u dhis lagu samayn doono xarumaha wasaaraddaasi kadib markii uu soo booqday xarumahaasi wasaaraddaas ee ka kooban tahay ama markaasi loo qaban lahaa wixii ay samayn lahayd. Hadda warbixintaas waxaa soo diray wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okay. ujeedka howlaha kormeerka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Saciid Jaamac Maxamed Qorshel ayaa ku aadanayd ogaanshaha xaaladda xarumaha kala duwan wasaaradda gaadiidka duulista hawada, waxaana ka mid ahaa goobaha uu kormeerka ku tagay wasiirka qaybaha kala duwan ee xarunta gaadiidka, xaruntii hore ee kaalinka shidaalka, goobtii la dhigi jiray qalabka gaadiidka, iyo xaruntii kontaroolka baabuurta. wasiirka oo baaxadda warbaahinta kula hadlaya xaruntii hore ee kaalinka shidaalka oo gaadiidkii dowladda ay ka qaadan jireen shidaalka ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay dib u dhis ku samayn doonto kuna soo celin doonto sidii barisanaadka ay ahaan jirtay. Saciid Jaamac Maxamed Qorshel, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo uu weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble, ayaa kormeer ku tagay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana xarunta saadaasha hawada warbixin kooban ku siiyey maareeyaha saadaasha hawada Injineer Cali Maxamuud Ibraahim. si aan ula soconno waxa meesha ka jira, shaqadu siday tahay, xafiisyadu siday yihiin. marka waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. haddana waxaan rabnaa in aan bilowno howlahaas iyaga ah, maadaama waqtigu iska kulul yahay. saakana ay bilaabeen meelo wasaaraddii iyo howlo kaloo fara badan. marka inaan hadda aan geyno soo tusino wixii aan haynay, xafiisyadii, shaqaalihii ayaan diyaar u nahay. marka soo dhawaada. intaa kadib wasiirka ayaa kormeeray qaybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana warbixin uu ka dhagaystay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Saciid Jaamac Maxamed Qorshel ayaa ka warbixiyey booqashadiisii maanta. waxay jirtaa maxay tahay marka saaka ilaa wasaaradda aanu ka soo bilownay markii dambe qaybtii gaadiidka meeshii autobarka ahaan jirtay iyo meeshii weged ahaan jirtay, aan haddana aanu marayno inaan nimaadno gegada diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde, aan la kulanno madaxdii ugu horeeya meereyaha Injineer Cali. waxaan markaa rabnaa inaan ogaano, maadaama ay tahay muraayadii dalka gegada diyaaradaha tahay, oo aan ogahay anigu isbedelka ka socda intuu leegyahay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okay, TV-ga caalamiga Universal, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in shaqo joojin ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixinta ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
كودن كترسن أسكرت ملتري جد ولد الصومالية يا مانت مجالد المقدسة كسمية دي بتبيع عبشة أو لحريري أمر دوين كصباحي تلس كسرع عيدن كحوق دلك كاسو شقدي الله وجوجي كدي مركي وتلس كشيء إن عيدن كاسي أيه وجب نقدنا إذا كان ودمان تود أهد مرة أي شيء إن أيكم دهاينا أسكرت أسو هالجمي ودن كا وحين باك قادن إن وحلا قبتو أرن تود أوجيدينا ما لحد أوصل يا صد ولد الصومالية بيه وعنا هاي سب سب كيبان هاي ka qayb galay dagaalkii ayagoo yar yar ciyaala bibi lagu daray isla markaasna had ila hada u taagan markaan ka suganay dawladda abaal marin anaana gabdhaha Soomaaliyeed oo seer jito waxaan la yiri banaanka aadaysan waxaan qoreyna wiilal yar yar waxaan lagu yiri taliyaha ciidanka waxaan lagu yiri caynta waxaan lagu yiri intii ka hooseysay ilaa wasiirka hore la bedelay naqarshe raxmaan raxiim bismillaahir raxmaan raxiim waxaan ku bilaabayaa magacayga waxa la yiraahdo qowdin ibraahin waxaan u soo dhaacmay oo u soo halgamay intaas aan u soo halgamay dalka xuquuqda aan lahaa waan ku waashay anigoo dawladda shariif furinta ugu horeysa ku jira ayaan ku waashay haddana waxaan ka soo baxay darxabeeb maxaa la yiraahdaayey waxaan yiraahdaa waxa tii ruqsa meeshii aan ka sugeynay in waxna loo qabto waxaan leeyahay ruqsatiin markii ma ka mudanahay dawladda waxaan leenahay madaxweynaha haddaan nahay gabdhii seerjito waa inaad meel lagu soo sheegtaa aniga xoog dalka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka iyo dadka ehelkeyga iyo akhribadeyda waa ugu gaay waana ugu soo tagay waxaan ka doortay dawladda waxaan u dhintay dawladda 24 saac oo dhaawacmay 24 saac aan u taagnay hoggaamiyey waxaan oo maxayti riski aan ugu jiray maalashii aan ka rabay maanta anigoo libisan oo dhinacyada aan digeyn inaan laafiyooba aan yigsanay mad ruq musugaynin laba إلى يترى على بعض مسوغين بلا سوغين ما هن دولة وحن كأسرايا علي علي ويمن أبو إلى إنه توقتا هدي قبلا صومالية دامي كل كائن تاكتو وإن ولا توقتا أبان دولها إذن كملتريغة دولة صومالية غاشالة عبدالرساء قليف علمي وإن تاسي كدب شرجرا إدو قبتي صحافة دا أيا شاقي إن أرن تاسي أي قيب كتاهاي دبو هاوين تبالارن أول دونا يو إن إذن كا قلب كسيدا دولة صومالية لغو سميو وحانو قو آميني إن أن إذن كا أوكالا سارو إنتا هاول قلقا أو أكتف كا أو قدن كرتا واجبات كا أمد صومالية دا يويد مطي إيو inta horay u soo gudatay oo ama ku dhimato ku agwamowday ama ayagoo hawshaas gudanaya da ku noqday oo ku hawlgabay dadkaas dawladdu waxay u diyaarisay in xanaana gaar ah la siiyo mushaarkooda iyo raashinkoodana ay qaataan meel gaar ah oo loog yahayna ay ka qaataan wax dhiba iyo culays iyo hawl iyo la xisaabtan kale aysan gelin ee waqtiga mushaarka iyo wixii loogu talagalay oo taakulayna ay qaadanayaan inay meesha tagaan. Hal xaji Maxamed Universal TV Muqdisho. Ciidanka ilaalada jamhuuriga Djibouti ayaa u dabaaldegay sanad guuradeedii 12-aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidankaasi. Wareena Sagal Saciid Faarax ayaa warbixintan waxa ka soo dirtay dalkaasi Djibouti. ciidanka la yiraahdo ciidanka ilaalada jamhuuriga ama gaaxdi republic waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2002 waxayna maanta u dabaaldegayeen sanad guuradii 12-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidankaasi waxaana munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay aasaaska ciidanka ilaalada jamhuuriga lagu qabtay xerada ciidankaasi ay ku leeyihiin gudaha caasimadda Djibouti waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi ra'iisul wasaare Cabdul Qadir Kamil gudoomiyaha baarlamaanka Idris Arna Oud xubno ka kala socday labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka madaxda iyo saraakiisha sarsare ee qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Djibouti madax ka socotay safaaradaha saraakiisha ciidamada ajnabiga ee ka hawlgala dalka Djibouti maamulka gobolka ururka haweenka qaranka iyo madax iyo masuuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu casumay ra'iisul wasaaraha wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga ayaa waxay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidankaasi ilaalada jamhuuriga ee u dabaaldegaya munaasabadoodii 12-aad waxaana masuuliyiinta halkaasii looga dhawaajiyay astaanta calanka تليها
golaha guud ee ciidanka ilaalada jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac ayaa hambalyo u diray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka ilaalada jamhuuriga iyo heladooda dabaaldega markii la aasaasay 12 sano ka hor maanta oo kale ciidanka ilaalada jamhuuriga taliyaha oo halkaasii ka akhriyay qodobadii sanadka ayaa carabka ku dhuftey waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay ciidanku qabteen waxaana sheegay in tobarro kala duwan ciidanka la siiyo sanadkana ay xoog saareen sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhalinyarta waxa uu sheegay taliyuhu inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhinac kasto oo looga baahdo ciidankaasi isla markaana ay qayb ka yihiin ciidanka la yiraahdo Hiil ee dalka Djibouti ka jooga Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha soo afmeeray munaasabadii dabaaldega ayaa u hambalyeeyay dhamaanba madaxda iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ilaalada jamhuuriga waxaana gool ku tilmaamay tababarada kala duwan ee qaataan ciidanka ilaalada jamhuuriga iyo gudashada waajibaadkooda qaranka intii ay socotay munaasabadaasi dabaaldega waxay madaxdi kala duwanaad ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi bilado iyo darajooyin ugu taxeen qaybo kala duwan oo kamid ah ciidankaasi sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu bilada loogu magacdaray 27ka Juun oo ugu talay Zeeqo oo kamid ah ciidamada Faransiiska isla markaana la soo shaqeeyay muddo dheer qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Djibouti munaasabadii lagu xusay sanad guuradii 20-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka ilaalada jamhuuriga oo lagu qabtay xerada ciidankaas ay ku leeyihiin magaalada Djibouti ee Umar Caalin waxay ku soo dhamaatay jawaad wanaagsan Sagal Saciid Faarax Universal TV Djibouti qaar kamid ah wasiirada cusub ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in wax qabad muuqda ay ka sameyn doonaan wasaaradaha loo magacaabay Sakariya Khalif ayaa warkan ka soo diray Garoowe qaar kamid ah golaha wasiirada Puntland ee u dhawaan soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ugu sheegay inay ku hawlan yihiin wax ka qabashada kobcinta iyo horumarinta shaqooyinka wasaaradaha ee loo igmaday wasiirada qaybtooda aan kula kulanay aqalka madaxtooyada Garoowe waxaa ka muuqday dhiiranaan iyo farxad mug weyn taasi oo salka ku haysa sida ay ugu qanacsan yihiin wasaaradaha mas'uuliyadahooda loo dhiibay waxaan arkaa in fact wasaarada xil weyn baa la saaray noqoto qofna kaligii wax ma qabto laakiin tiimka wasaarada joogay iyo saraakiisha kale waa anagoo la kaashanaya waxaan doonaynaa inaan horumar ka sameyno wasaaradda Adeegga aad iyo aad baan ugu qanacsanahay wasaaraddan anigu waxaan ka mid ahaa tartamayaashii xilka madaxweynenimada Puntland waxaan u soconnana waxay ahayd inaan Puntland u shaqeyno ama aan noqoto heer kooban ama heer ballaaran waxaan si gaar ah mahad ugu celinayaa wasiirkii ugu horeeyay mudane Juxa oo ka mid ahaa wasiiradii aad iyo aad ugu caansanaa dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole wuxuuna ahaa shakhsiyad runtii door weyn ku lahayd waxbarashada Puntland horta wasaaradda waa wasaarad cusub oo hadda la aasaasay maaha wasaaraddii hore uga jiray Puntland waxaan weeyaa wasaarad aad iyo aad muhiim u ah horumarka waddanka dalka iyo sidii loo taabagelin lahaa in maaragtay hadaha dawliga ah loo dhisi lahaa midna Puntland iyo mid federaalka sidii isugu xiri lahaa labadaba sidaad oo aad maaragtay magacaba uu yahay waa wasaaraddan wasaaradda waxa la yiraahdaa dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyada saddexdan waa isku wada xiran yihiin runtiina waxa weeye waa wasaarad aada muhiim u ah wasaaradaha koo dhan waxaan aan ka horanka runtii dareenkayga lama soo koobi karo haduu ilaahay ilmo tamo weyn ayaanu hayaa dadkay inaan waxu qabto khaasatan intaan hadda aan mas-uul ku ahaynkii caruurta insha allah waxaan rajaynayaa inaan wax weyn ka bedeli doono haduu ilaahay ilmo dareenkayga aad buu fiican yahay waayo sababtada inkastoo wasaarad culus tahay waxa weeye waxaan isleeyahay waa meelaha ugu horreeya wax laga bedeli karo dalkana wax looga qaban karo looguna adeegi karo ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale waan daraas aan ku samayn doonaa ganacsada waxay ka cabanaysaa way jiraan meelo badan oo ay ka cabanayaan markii daraas rasmi lagu sameeyo annaga iyo ganacsadana aan wada fariisano markaasaanu qaraar ka gaari doonaa diiraya reer Puntland waxa leenahay isbeddel dhab ah ayaa dhacay wax badan baanu rajaynaynaa inay dowladda qabato waxaanu rajaynaynaa inaan wax badan aan ku soo kordhino maamulka Puntland dareenkaygu aad buu u sarreeyaa waa himilo aan goobayay oo nabadaynta Soomaalida iyo xiriirkeeda gobollada isku xilka si aan
دولت تام او هلو او بوتلان او سيدا او تاي او امكو اميني اي ادبان او فرحسان اي اتشوي بانا كاقوائنا واحدان كاقوانا زكريا خليفة راح تلفش kulanka ku aadan ama loogu tacsideenayay allah u naxariistay garaad maxamuud garaad dool oo dhawaan ku geeriyooday deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada London waxana soo qaban qaabiyay jaaliyada deegaanka Soomaalida Ethiopia ku dhaqan dalka Britain waxana qadka taleefanka uga qayb qaatay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamuud Umar wariyeena Jamiil Garoon ayaa ka qayb gashay warbixintan inooga diyaarisay jaalada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia AUK isla markaana ay ka soo qayb galeen jaalidaha kale ee Soomaalida sida Puntland iyo Jubaland ayaa ugu horeenba waxa lagu tacsiyeenay garadii naxdinta leed ee ku timid Allah u naxariistay garaad Maxamuud Garaadool oo dhawaan ku gooliday magaalada Dirdhabe laguna aasay magaalada Jigjiga aan ugu horeenba waxa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha jaalada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee Dr. Noor Hussein aan geeridaas oo ah geerin naxdin asal soo tiin garaadku waxa garaad magac ku leh dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia kana soo shaqeeyay midnimada iyo isku taga dadkeena waxaan kaloo rabaa inaan taasidaas Ilaahay uga barino inuu garaadka jannadii firdaws ka waraabiyo waxaan kaloo doonayaa in aan ayadana u hambalyeeyo garaadka cusub beesha garaad kulmiye garaad Maxamed Xirsi Dool aan asnaan ilaahay uga bariyeena insha Allah ta'ala inuu u fududeeyo hawsha loo dhiibay maartay muxuu ahaay loo xisaaray waxaan u tacsiineyna garaad Maxamuud garaad Dool garaad Xirshi yaa geeridi uu maartay geeridiisi dadkiisi qoyskiisi iyo eerkii oo dhan u tacsiineyna aan ilaahay waxaan uga bariyeena geerida garaadka ku timid annagu uga tacsiineyna beesha DDS ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo gaar ahaan raaskii uu ahaa garaadka beesha Absame iyo Adeerkood iyo guud ahaan beesha uu ahaa garaadka ayaan uga tacsideynaa garaadka guud buu ahaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo gaar ahaan waxaan u tacsineeyaa qoyskii uu ka dhashay Reedool dhamaantood waxaan leenahay samir iyo iman Allah naga siiyo inta kadib waxaan Soomaalida ka codsanaynaa meel walba joogan in garaadka la cafiyo binaadanka waxba kala gaara qof walba wax ka tirsanayo cafi hana loo duceeyo Ilaahayna u dambi dhaafo ayaan leenahay jannada la geeyo waxaan halkan uga tacsiineynaa anoo ku hadlaya codka ururka sahal iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed garaadkii dhawaan ku geeriyooday caasimadda ismaamulka Soomaalida Ethiopia Jigjiga garaad Maxamuud garaad Dool garaad Xirsi garaad Wiilwaal waxaan leenahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo waxaan halkan taasi guud uga dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan gaar ahaan waxaan u dirayaa taasi dadka ka soo jeeda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia si khaas ah waxaan taasi gaar ah ugu dirayaa qoyskii qaraabadii awlaadii reerkii ka geeriyooday marxuumku waxaan leeyahay ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo waa xaq qof walba uu dhimanaya aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Puntland waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqati almowt waa naga wada dhintay ugaas Maxamuud Xirsi Dool allah u naxariisto dhammaanteen isagana allah u naxariisto qabrigiisa waasac allah ooga dhigo waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo shacabka DDS madaxweynaha eheladii uu ka geeriyooday garaadku iyo dhammaan shacabka iyo dhammaan mataqaana eheladii uu ka geeriyooday inaan tacsiyaan rabaa waxaan leenahay samir iimaan allah inaga siiyo waxaan kaloo leenahay hambalyo iyo kii xilkiisa ilaahay ku astro oo guto si fiican u guto kulmiye dee waxaan ka rajaynaa kii inaan kulmiya waxayna sidoo kale ka hadlay mudanyaal kale oo ka mid ahaa bulshadii ka soo qayb gashay kulankan tacsida isla markaana lagu soo dhaweynayay garaadka cusub waxaana ugu dambeyn qadka taleefanka uga qayb galay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay garaadka naxariis Soomaaliya ha ka waraabiyo ahaantiisii iyo carruurtiisii sabir Allah ka siiyo intaada ka sii gudbo garaadka waxa weeye macalin wasaaray oo waxa weeye runtii isagana
أرين إراد وحويان لغو فرحانة وقرأت وحويان قلمية ورضي عيسي وقلمية وعندي كروانين كمدونة صمالي وقلمين دونة وقلمية ليها وعندي سوانين عاوش عويان دالي سنكوي وحويان قرامينة وحويان باشي يتن ودي وحويان وحلقوا هاي لغضبا وحويان وقلما والله نحي ugu dambeeyna kulankaas ayaa waxa ku soo gabagabay jow wanaagsan iyadoo garaad maxamuud garaad dool ilaahay looga baryay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo garaadka cusubna loogu duceeyay inuu xilkiisa ilaahay la garab galo jamiil xasan garow university tv munaasabad ku aadan musharax u taagan xilka madaxtinimada gobolka banaadir iyo duqa magaalada muqdisho ayaa waxa lagu qabtay magaalada london warbixintana waxay u dhacaysaa sidan مناسبة أي كسو قيب غلين قيبها بلشت أي كود لغان دل كان بريتن وكو أدن مشرح أتاغن حلقة قدوميها قبل كبنادر إيا دوقة مغالة مقدشة أيا وحا لغو غبت مغالة لندن أكولان كان أيا وحا إياها يكو أي كسو قيب غلين أكو يهانو إيا وحقارت كود لغان دل كان بريتن إيا والكاس نكسو جيدي يقود بضدور وكو أدن تاغيريست مشرح حاسي musharaxan u taagan halka duqa magaalada muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa la yiraahdaa engineer ab aw suufi haaji waxana uu sheegay inuu markaasii u taagan yahay halkaasii markaasna uu ka soo bixi karo hadii loo magacaabo halkaasii hadaba qodobadii halkaasii laga jeedeeyna waxay u dhacayaan sidan kulankayaga waxa uu ku saabsan yahay runtii waa laga sheekeyn doonaa laakiin waa idin hor dhacaya waa musharax cusub reer london nala ah laakiin madaxweynihii banaadir state haddana ah musharax u taagan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna islamarkaas musharax u taagan duqa magaalada muqdisho waa injineer aba aw suufi xaaji oo caawa isagana nala jooga waxaan caawa u nimid meeshan waxa weeye musharaxa u sharaxan maayarka magaalada muqdisho oo ah injineer aba aabo oo u taagan in uu doorashada ka qayb galo uuna ka qaato waxa uu xaq u leeyahay qof kasta oo soomaalina uu xaq ugu leeyahay marka نسيب ناقو وحنا نسق كل ماي مشرح أبا أو أتاجر مانت مايركا مقالة مقدشو يرو مشرحة حلكة قدوميها قبل كا بنادر إسلامر كاسنا دوقة مقالة مشرحة دوقة مقالة مقدشو إنجنر أبا أو سوفي حاجي عفوان أنا وحنا هاي نن أتاجر musharaxa maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sababta aan isu soo taagay musharaxan ayaa waxaa ka mid ah muqdisho waxay u baahan tahay qof wadna iyo qalbi u haya inuu u shaqeeyo muqdisho aan ku dhisnay weli wuu joogaa taa micnaheedu dadkii dhisay caasimadda waa kuwa loo diidan yahay inay maamulaan laakiin maanta waxaan u taagannahay inaan dib u soo dhisno ama dib u soo nooleyno xidadadii caasimadda waxaan idin sheegayaa in muqdisho ay tahay special city waxyaalaha igu dhaliyay waxa waaye aan isu taago in maayarka inaan isu taago caasimadda in ay ku soo noqoto waxyaalaha ay u baahan tahay oo muhiimka ah u istaago sidii caasimadda adduunka oo kale ula jaanqaadi lahayd sababtoo ah degdaha waddanka ku yaallo ee aaway lacagtoodii ilaan lacagta laga qaaday muqdisho in macnaha gobollada kale in wax loogu sameeyo xaq maaha marka magaalo intaas dhaqaale le'eg inay dadkeeda buushashka galaan loo bixiyo IDF oo micnaheedu yahay barakaca daaqiliga ma suuragal baa marka nin magaaladii intaasoo dhaqaale u leeyahay in loo bixiyo qaxootigii daaqiliga
حفلت سيل لغوسو دوين هي مشرحة وتعن حلك قدوميها قبل كبنادر يدق مجال هذا مقدشو إنجنير أبا أو سوف حاجي وحكوسو إدلاطي أد وناكسن كلنا لوجه هلا يا سيدى مشاريع كان جدسن لوجه رجلي لها قبل كاسهيران يا وحلا جو قفتي مجال هذا بلد ويني محمد عثمان مكران يا وركان سكسو دري بلد ويني ka ayaa aha mid looga hadlay qaabka mashruuc looga fulin karo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxana kulanka soo agaasimay wasaaradda maaliyadda oo gacan ka helay xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dawladda Soomaaliya kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dawladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka haweenka iyo ururada dhalinyarada gobolka madaxa mashruuca laga fulinayo magaalada Baladweyne Cali Haaji ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta waxana uu sheegay in mashruucan uu yahay mid tijaabo ah isla markaana uu yahay kii ugu horeeyay oo ay fuliso dawladda Soomaaliya marka mashruuca waa mashruuc uu horeeyay oo dawladda Soomaaliya ay gaar ka tirsanayso marka waxaan rabaa inaan wax yar dib u eego in aan xusuusiyo تاريخ المشروع على الوصام الوحيد الذي حصل فيه مشروع على وحاسة كاشف الدولة الصومالية هي دولة النوروي اسم ياشا الدولة دائرة ما هي وعاد وقت برايب الجب وقل يسعوا عن الجبين لا يماري وعلى وقتها اللي حفيسة دي دولة دائرة أنا قلت اسبتال عن الوضع أنا قلت رسول عن الوضع أنا قلت نقوع يسوق عن الوضع هو حفيسة محاكم تسجيل كاحل الوضع gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dawladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo oo ku dhawaaqay inuu furan yahay kulanka ayaa waxa uu sheegay in mashruucani ay fulinayso wasaaradda maaliyadda uu yahay mid aad u wanaagsan isla markaana fikirka dadka loo baahan yahay in lagu biiriyo si dadka baahidooda ay u sheegaan isla markaana mashruucani uu noqdo mid baahida dadka lagu daboolo programkii maanta oo ah wada tashiga in dadweynaha reer Hiiraan iyo wasaaradda maaliyadda oo wada jooga iyo runtii wasaaradda arrimaha gudaha ee aan ka maqnay iyo arrimaha federaalka oo aan ka maqnay oo runtii ruuxii qaybka ah iyo annagu waa inaan wada tashanno oo aan ka tashanno mashaaricda iyada ee mudnaanta koowaad la siinayo in talada la wada wadaago waxa annaga noo garan ka magaalo ahaan hadda Baladweyne joogna maanta digniin kale waa la tegi doonaa Baladweyne maxaa muhiim u ah oo maanta communitygu ay isku raaci kartaa gabagabadii kulanka ayaa lagu wadaa aragtida kala duwan ee ka soo baxay dadka shacabka ee kulankaasi ka qayb galay in la meel mariyo taasoo ku aadan in la sameeyo waxyaabihii dadkaasi ay isku afgartaan waa markii ugu horeysay muddo 23 sano kadib dawladda Soomaaliya ay mashruuc danta guuda ka fulinayso gudaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Wakran Universal TV Baladweyne gudoomiyaha gobolkaasi Togdheer oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliland ayaa waxay ka warbixiyeen kormar ay ku soo kala bixiyeen xafiisyada maamulka gobolkaasi Togdheer iyo sidoo kale gooba ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah wariyaheena Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda madaxtooyada gobolka Togdheer Yasinagas iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa socdaal shaqo ku soo galaabixiyay taliska booliska gobolka Togdheer saldhigga dhexe saldhigga Faarax Omar iyo xarumaha booliska ee ku yaala deegaanada ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee Cali Xuseen Aadan Saleeban iyo Koosaar gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta xarumahaasi ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa socdaalkiisa ku soo gunaanaday garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee magaalada Burco oo muddooyin ku dambeeyay uu ka socday dib u dhis iyo dayactir ballaaran waxaana si wada jir ah ugu hadlay warfidiyeenka garoonka diyaaradaha magaalada Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Saciid Haaji Axmed iyo Sheikh Cali Mawliid oo ah gudoomiyaha guddida dib u dhiska garoonka diyaaradaha magaalada Burco raggii hawshaa kala tagjiri doonaan bal haadaan iyo hawshaa uga qaaday waa dadaaleen rumweygu meel wanaagsan u maraya xafladayaad silinka iyo gidaarka la wareejiyay iyo dadka laga rarayo marka dees la igala haro maarinta aan ka wareystay hawl ballaaran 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 hadda inaan gudoomiyaha gobolka ama badasaabka gobolka oo maanta na soo booqday isagoo indhaindhaynaya maaragta maxay tahay hawsha madaarka ka hirgashay iyo ta mustaqbalka la rabo
إن لقى بطبع ملان صوب وقني وحكم لا تاركي وياهم بنقوله لناي هذا نعم مارك محيطي هاوشاسي وهاول لما يستيران تاي قالي على عدي كاقيم قادة تاي مارك مالقلين تيسا ورونهاتي عيوار ريسو دولدة ومارك محيطي قيبتا وقوين كاقادة تاي مارك بيتي مالقلين تاركا لقو سمية يبرونتي فرحاب بيناتها يماتا كرمير كي كواد إنو قدوميها قوال كويسو أو لبعشو كسوغنا مقالة إنو نقوسو مارو لم في عمو مرة يا رنتي دبلسكي مداركة أو أي دقعان كل هاي شعب دول دو إسكاشان إياه سيكاستباتي ومركي وقور ريسي وكرمير شغاكو سومارو لامها دولة دي قوبل كتوغدير قدوميها عصبه قوبل كتوغدير تاني مركي مدحوينها السومال لانو مقعابي حلك قدوميها قوبل كتوغدير على داير محمد بوس تي في يونيفرسال برو صحوفيين كهول قشا ديقانة دا بوهود لا أيالا شيغي إن حبسي دا لو تحابي وريهن نجيب ايا وركاسي انو صدري وحامانتا مقالة بوهود لأي حارونتو قبر كعين لغو حري كردواشن صحافيه وكمي دا صحافيين تكهول قلي تشري مقالة بوهود حاريقان صحافيين تنا يا إيمان يكا قدر سالي مركي اي قبتين شيد شرائد وايكو ممنوعين اني باهيان قودهان بوررك قرى اسكيسكو مقعابي ولغو مقعابي قرى هاد ديقان كي مقالة بوهود لأي خالد يا صحبة وحانا مانتا كو حران مقالة بوهود لأي حارونتو قبر كعين شنتي صحافي وحانا ورركو انتا سكود دريان كي مانا يا مقالة بوهود لأي انقار كمي دا صحافيين تكو حران مقالة بوهود اللوغو يستيشير ديل كدي مركي اي كبية ديدان حاريقاني وان هوري لغو عرق مقالة بوهود لأي شنتن صحافي اي مانتا لغو حران مقالة بوهود لأي حارونتو قبر كعين ايا كلاه علي عثمان يوسف علي دكتر خضر عول اسماعيل احمد محمد علي بلا يمهد محمد كلوي او ككلا هاول قلت شري تلفزيون دا رويال تي في سومالي جنال كالسن تي في الى عد راديو دل شري مقالة بوهو لا حاليقا صحافيين تانا يا ايمان ايا حيلي مقالة بوهو لا حرونتو قبل كعين اي كتشرانا السياسة دا كلا دوان اسلامركاس نا اي كوچا هو ريرين باهنتو دا صحافيين تكا هاول قلت مقالة بوهو لا نتشيب عبدويلة عبدحيس تلفزيون كعالمي يونيفرسال ارقيسا maamulka gobolka shabeelada hoose ayaa waxa uu ka warbixiyay xuduudaha uu gobolkaasi la leeyahay gobolada shabeelada dhexe iyo banaadir wariyaha abd aziz okay ayaa warkaasi muqdisho ka soo diray maamulka gobolka shabeelada hoose ayaa sheegay inaana shaqeyn doonin waraaqaha been abuurka ah ee lagu kala iibsado dhulalka isagoona maamulka hoosta ka xariiqay in uu shaqeynayo xafiiska dhulbixinta maamulka gobolka shabeelada hoose kadib sir jiraa'id oo si wada jir ah degmada la foola ay ugu qabteen gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelada hoose abduqaadir maxamed nuur siidi gudoomiyaha degmada la foola ibraahin dheere gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelada hoose dawladda soomaaliya abduqaadir siidi ayaa carabka ku dhuftay in wixii howlaha dhulbixinta maamulka la xariira uu hoos imaanayo xafiiska dhulbixinta maamulka gobolka shabeelada hoose nootaayooyinka waa ku celinaya waxaan leenahay nootaayooyinka fadlan dadka soomaali u naxariista kanaha dhulkaad wareejinaysaan iyo waxaad u kala xukumeysaan iyo waxaad sameynaysaan fadlan maamulada waa inay warka hayaan nootaaya aanu ku amal falin degreeta dawladeed waa Cabdalla Shideyna waa garnay waa tasjiif waa muzeef nasiye la saga qabtana waa naqaan qaanunka dawliga ka yaala kurdi shibnaali iyo maxaa kuray qaanunka kale oo maxaa kuray dawliga iyo kan maxaa kurada ee Soomaaliya kan goolka shabeel loo sameeyo waxaan leenahay dul hadii la bixinteeda iyo saxitaankeeda iyo wax oo dhanba waxa masuulka heer gobol ayaa masuulka waana agaasimaha dul bixinta agaasimaha ku xigeenka agaasimaha guud ee xafiiska dul bixinta maamulka gobolka shabeelada hoose Cabdullaahi Cabdi Faarax ayaa hoosta ka xariiqay in uu xafiiska dul bixinta maamulka uu soo celiyay nidaamkii sharciiga dhulalka naqshadii hore oo dawladdi ay uga tagtay dhexe wadanka yaa la oo xafiisku oo keyb gareeyo aruriyay waxay ku beesgareysan yihiin nidaam dawli ah oo loo sameeyay 22 kilometir oo ku sameysan alifbeetadii baata jaahaas ku sameysan yihiin marka naqshad walba waxay leedahay meel ay gelisaa ama baad ay gelisaa ama taad ay gelisaa si ku soconaysa waxaan la shaqeeyay ilaahay maadiisu xafiiska ka shaqeeya rag hore u shaqeey jiray oo khibrad leh oo dawladdi dhexe wax ka shaqeey jiray kala yaqaan dokumentigii ka dambeeyay ee dawladdi dhexe ka dambeeyay marka waxaan leeyahay qolada Cabdul Shadeeye ma socod doonto ushiina xisaabtan badan waa in ku iman doona dalkuna sidaan ma sii ahaan doono arintaas ka waantooba Cabdi Axiis Ibraahin Axmed okay TV ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho
madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu tacsi tirayeen la u diray qoyskii iyo heeladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuun Cabdi Casiis Nuur Xirsi oo ku dhintay dalka Mareykanka. Marxuunka ayaa la shaqeyn jiray dowladdii Soomaaliya sanadii 1969 ilaa 1977, waxaana uu soo noqday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, sidoo kale waxa uu ka mid noqday baarlamaankii Soomaaliya. Marxuunka wuxuu ku dhashay magaalada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal, wuxuuna ku dhintay da'diisa iyadoo ahayd 87 sano jir. Ifkana wuxuu kaga tagay 5 caruur iyo waxa ay sii dhaleen. Wuxuu ahaa oday ku weyn Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ahaa ka mid ah aasaasayaashii Puntland ee dhidibada u taagay maamulka maanta ka jira dalkeenna. Wuxuu ahaa odayaasha u waaweynaa ee ka qayb qaatay dhisidda iyo yeglalidda ee maamulka Puntland. Wuxuu ahaa sharci yaqaanadii dejiyey charterkii ama saxeerkii ugu horreeyay ee Puntland lagu dhaqayey ayuu ahaa. Wuxuu sidoo kale Cabdicasiis ahaa oday Soomaaliyeed Soomaalidhana ku weyn. Wuxuu ahaa xubin firfircoon ee baarlamaanka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1964 ilaa 1969. Kabacdi sanad la socotaan wuxuu noqday wasiirka gaadiidka ee dowladda Soomaaliyeed 1977. Kabacdina wuxuu noqday wasiirkii shaqada shaqaalaha iyo sportska. Kabacdina dee howlo badan oo ayuu qabtay dalka u qabtay. Wuxuu ka mid ahaa guddida sharciga ee dowladda ayuu ka mid ahaan jiray. Wuxuu ahaa madaxdii bangiga adduunka ee bangiga islaamka ayuu ahaa board of directors ka mid ahaa. Marka waxa weeye waa nin weyn, Soomaali ku weyn, annagana nagu weyn. Marka aad ayaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaali meel joogaanba ee gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leenaa isagan Allah u naxariisto intii eheladiisi iyo qaraabadiisi iyo Puntland oo dhan iyo Soomaali dhan samayle Allah ka siiyo, isagana meel fiican iyo jannada firdowso Ilaahay ugu bashaareeyo. intaas ayaan daawadayaal, waxaan kusoo gabagabayneynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal studiyihiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah woodala golaado aan mar kale ku kulmi doonno aniga iyo intii igala qayb qaadataba, waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.